barqa wanaagsan saaxiibayaal sida u dhantiin meel kasta oo dunida ka joogtaan fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa maanta channelka soo booqato subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya markastana ula socoto shaxda maalinlaha ee maalin walba aan soo gelino intaa kadib asxaabay sidaa ka warqabtaan maanta waxaa jira horyaalada ugu waaweyn ee caalamka sida Premier League, La Liga, Bundesliga, Serie A marka waxaan rabaa inaan shaxdiina aan guda galno maanta anaga ahaan horta 6 kooxood ayaan ka soo xuranay laga yaabo adiga inaad isweydiinayso 6 kooxood kaliya muxuu ugu soo xushtay 6 kooxood waxay noqon doontaa furayna guusha 6 kooxood oo furayna guusha ama waxay noo tahay maxaa ku priority-ga koowaad waa shax kale ayaa jiri doonto oo iyada ku soo qaadan doona kooxaha kale marka hadda laga yaabo inaad isweydiinayso Ajax dheelisa Benfica dheelisa sidoo kale Paris Germain dheelisa wuxuu ugu soo diray kuma soo darayo sabab waxa ugu soo diray waxay tahay kullu ma zaada kooxa ay batan kullu ma zaada oo dhiska uu aad u bato oo kullu ma zaada maxaa timaada loss taas diidan anagana losska waa nacbana waa ogtiin marka 6 kooxood waxay noqon doontaa furayna guusha marka shaxda kale waa soo dhigi doonaa tan laakiin waa shaxdeena ugu horeyso marka midaan asla fiirin doonaa shaxdeena ugu horeyso maanta waxay noqon doontaa Manchester City iyo Southampton. Manchester City oo gurigeeda joogto iyo Southampton away marka City say ila tahay war ma geli karno 100% waan ku kalsoonahay adaa ku kalsoon inay badinayso wayna badinaysaa marka City waxaan siinayna 100% way badinaysaa waxaa ku soo xigta Brighton, Hove Albion iyo Tottenham Hotspur marka labadan kooxood Tottenham iyo Brighton horta awood ahaan waxaa badan Tottenham kooxan waxaa weyn Tottenham laakiin wax walba waa ciyaar sida u jeedaan waa isku odis looga dhigay waxay tahay Brighton oo guriga joogto waa dhib badan tahay Brighton kooxaha weyn sometimes ay garaacdaa marka sidaas aweedna anaga waxaan isticmaalaynaa handicap kaas oo noqon doono Tottenham in aan looga badi karin 2 gool tusaale haddii Tottenham iyo Brighton Tottenham ku dhamaato 2-1 ee Brighton ku badiso minus win ay jirtaa laga wadaa 1-1 haday ku dhamaad ka sii fiican laakiin Brighton waxa ku daro Tottenham waxa noo daro in looga badisho 2 gool laakiin Tottenham iyo muuqatay hadda in looga badi karo 2 gool marka sidaas ayaan waxaan ku leenahay Tottenham looga badi karo 2 gool waxa kale oo ku soo xiga Chelsea iyo Wolverhampton Chelsea tii Milan ku dhigto waa ogeyn habeenkaas ay ku codsanay sidoo kale Chelsea ko ciyaaryahanedeeda ugu fiicnaa hadda way u ciyaarayaan marka Chelsea galabta oo tabagalayna way badinaysaa ayaa leenahay 100% waan rajaynaynaa inay badin doonto tan saddexaad waa Bournemouth iyo Leicester City marka Bournemouth iyo Leicester City maadaama ay yihiin 2 kooxood oo kaalmo ugu hooseeya ku jira haddana daafacyadu ay furan yihiin waxaa isticmaali doonaa total ay isticmaali doontaa soo 2 gool iyo ka badan ka imaanayso 2 gool iyo ka badan ka imaanayso waxa kale oo ku sii xiga Atletico Madrid iyo Girona marka Atletico Madrid iyo Girona aawart Atletico badi doonto laakiin anaga waxaan leenahay double chance saarayna ma fahanti waxaan waa ciyaar wax walba dhici kar laakiin anaga Atletico badis ama Brighton ayaan saari doonaa Cateva iyo Real Madrid ayaan saar double chance maxaa u saaray intaas waxay iga tahay si aan u cararno loos waa habeenbu waa si Real Madrid lagama cabsan karo way badinaysaa laakiin tan waa shaxdeenku waa shaxda kale ayaan Real Madrid way badinaysaa ku soo dari doonaa laakiin tani waa shaxdeen Cateva way dhib badan tahay ogaada Cateva arkaysaan waa daciif kaanت matodobaad mid ku jirta ma aqaan ma ugu hooseeyay ku jirta mashiikar laakiin Cateva way iska dhib badan tahay marka Real Madrid xasaarna double chance marka laakiin shaxda kale ku soo dari doonaa insha Allah marka guud ahaan 6 kooxood waa furayna guusha ay noqon doontaa $3 iyo 40 iyo dhowr oo sentiya saaran marka koodkana waa kaas shaxda kalena waa soo diyaar doonaa taasoo u dhis fiican noqon doonto iyo kooxo macquul ah ka soo xili doonaa aad baa u mahadsantiin guuleysta